لكن حركة وحكاية يا يقرا إنه مشهر يشو شرنك عيدا كيوين مدية شرنك هدي مدلو سمي يلا يلا وين مدن نقطة حوي مدشن صنع هدي ومدشن صنع نقطة هدو عيدا كي هانتو وحوي يمل ونكسن قرسي وحا حسن إن لو كردين كرو حركة وأشر يقطن وحوي شر يقطن قطن لا حركة عيدا كرو لغو معمولة يشر يقطن قطن ما نقطن كرو تليا قوتي عن كي يمي وشوغا شرنك عن كي يمي وشوغا تليا قيبت كي عن كي يمي وشوغا محاي تهي عيدا ماذا دبدا انت الله درو tababarka soo galaya kulliyadaha caalamka iyo waxa weeye waxbarashada ka soo baxaya xeradayn imanayaan wax shaqo ay qabanayaan ma jirto tan kale imiga taa waxa ay keenay ciidamada naafada waxa laala wixii naafaha halkaas ay ku soo qoreen way ka xishoodeen saxaafada ka hadlaan xuquuqdooda ay doonayaan aan golaha kaga hadalo inaan xeer ku qayaxnaabay doonayaan waxaan uga imid uga horay imid xeerkan qabyooyin badan baa ku jira way ka mid yihiin إن أن حرك مركز الدنيا حرين لصمي يو إن حرك وده ما يسترنا أو وده ما يسترنا إلا ما يس كان كوس الرئي أيضا ك هي دبلها أنت كده حيسوي إنه كهلا لكن حرك لو كهلا يا يقرا إنه مشهر يشو كان كعيدا ك يو إنه مدي يشو كان كهدو وسير مشهر يشو أو لا يراد وسير مشهر بله وين قال لقان سيا ما قرر سيدا وسيرك قال لقان سيا وين لقان سيا تاسي ما قرر وحن كلا قرين دبله مشهر كله ما قرر waxaan qoray waxa weeye xidigluhu iyo xidiglaalay waxa weeye saddex xalif leh xariglayaashu mushaarkeeyay bay leeyeen waxa la xusay sareeyo guuto iyo sareeyo guud iyo gaashaale intaas uma la xusay waxaan kale ku xusnay naafada ciidanku markuu waxa weeye uu naafad maxay leena wa dablu muxuu leeyey kuwaas oo dhamay kuma xusna ta kale sharankii hadii muddo loo sameeyo la yiri waynu muddo noqdo waxa weeye muddo shan sano hadii uu muddo shan sano noqdo hadduu ciidankii hanto waxa weeye meel wanaagsan gaarsiiyo waxa xusan in loo kordhin karo taalafteedu waxa weeye darajadu haday gaashaan sare gaadho in golaha laga ansixiyo sida dalalka caalamka qaar ka mid ah ay uga ansixiyaan sababtoo ah si ay meesha uga baxdo nin jeclaysi qaraabakiil iyo qabyaalad ay meesha uga baxdo wayna iyaduna ay xeer ku xusnaataa xeerkan waa 15 waxa weeye 15 qodob xeerka ciidanka lagu maamulayo 15 qodob ma noqon karo ugu yaraan waa inuu 150 qodob in ka badan si loogu faahfaahiyo ciidamada naafada dablaha xadhiglaha alif laha kaashaalaha sare dhammaan loogu loogu faahfaahiyo waa inay halkan ku qoraataa mid halka mid kala jirta 17 sanadood baan anigu ciidanka ka soo maqnaa taliya guuti aan kaga yimi wuu joogaa jarankii aan kaga yimi wuu joogaa taliya qaybeedkii aan kaga yimi wuu joogaa maxay tahay ciidamada dabadda inta loo diro tababarka soo galaya kulliyadaha caalamka iyo waxa weeye waxbarashada ka soo baxaya xeradayn imanayaan wax shaqo ay qabanayaan ma jirto si ay waxa weeye waxay soo barteen ugaga faa'iideeyaan ciidanka waa inay dhacdaa waa in waxa weeye ay shaqo helaan oo bedelaan kuwii hore dee iminka 22 sano hal guud taliya guud fadhiya 22 sano jana fadhiya 22 sano taliya qaybad fadhiya maxay wax ka soo baranaya soo inay helaan askarigu markuu askariga isqorayo waa inuu talcaabu da sugaya oo uu ka mid noqdo saraakiisha u sarreysa maamulaysa markan dabada waxa weeye dabada wax ku soo barto oo xerada yimaada gaarka la qabto mid soo kordhiyo waxbarashadiisi maxay soo kordhisa muxuu ciidanka u faa'iideeyey weyn isbeddel la helaa taasaa la doonayaa in ay halkan ku xusnaato 15 qodob oo qoran lagu maamuli karo xeerka ciidanka qaranka tan kale imiga taa waxa ay keenay ciidamada naafada wax allaale wixii naafaha halkaas ay ku soo qoreen way ka xishoodeen saxaafada ka hadlaan xuquuqdooda ay doonayaan aan golaha kaga hadalo inaan xeer ku qayaxnaabay doonayaan macquul maaha marka inaanu iska ansixino xeer maanta markuu naga baxo xeerku intuu halkan joogo inaanu saxnaaba loo baahan yahay laakiin markuu naga baxo inuu xeer marka uu naga baxo la isku qabsado oo cidna waxa weeye madax iyo majow kala saari waayo waa waxyaabaha hore la isku qabsado masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121